بونلاند برايم نسر كايا دا يستلا يا اسكلها بونلاند با اسكلها يا حقوسي ودل دولة دووين الفدرال كوجرا وا بونلاند انا و خبن قبا ان لا تال جبي و خلا ان ريوقويا مدحوينه لا غدي بونلاند مكه مريز وزاريه ان لا سين وايب 18 ها حمزه حق ولا ميا واولي انا لكن سياسيا و خبا ان مدحوينها سوماليا لا دايو كفر boy fashion oo aanay wax allaalo soo kordhiyeen sadu adigu imka Soomaad afka ku hay Soomaali war kuwan ba ka daranay koonfur jooga anigu madaxweynayahay Xasan Sheekh adigu ku yahay waa meesha ugu sareeya Soomaali walaal wax dhaama la waa inuu gacantiisa la baxo oo walaalaya ila shaqay oo soo gala meesha oo waxba meesha kuma hayn waxaan doob doobanay war kaale bariyo wey ma galmudu maxaa qabiil ka dhigay marka dambta galmuduna qabiil ma أنا قاعد المادير هفير كلمته أنا قاعد عجبك المغتير ده واحد إيرو سمع له بس أنا إيرو كان واحد جدا ها ده تقارو حدا سياسة هنا عقال ولا يبي لو لو أركع صدوا ما يا ما وسياسة شرتوي وات وات أدو ما سنتها وات أحمد آه تاني مر مركي لو تعمل حوين حسن ها سجى يبوتن أنا بدو فضلك يبوتن خلافه ولا حي ها شركة مدرسة وتشي قرا حتى كي قدم بي madaxweyne Saciid Muuse ka qayb galay dhawaan markii dastuurka qayb ka mid ah isbeddel lagu sameeyay buta waxa sheegtay in ay dawladda federaalka xirirkii u jirtay isla markaana ay dawlad gaar ah u dhaqmayso ilaa inta mar dastuurkii sharciyi iyo kala dambeyntii lagu soo noqonayo dastuurkii kumeel gaarka ah lagu dhaqmayna ay dawladda ku dhaqmayso dawladdan waxay u yaqaan hadda dawlad hore inay tahay khilaaf kan butland iyo dawladda federaalka muusul ku haya butland prime minister ka yada istala بونلاند بايسكال يا حقوسي ودل دولتا اووي الفدرال كوتشي روى بونلاند هاي هادي مدحوينو كي ما دو غوالا كالالا دورتو رئيس الوزراء وحالي بونلاند هادي بونلاند ثم اقول لك بونلاند هادي دورجو كمدحويني مدى هادي كاشو ويهاشو ان مدحوينة بنادر بالي برايم مينستر يا حقوسي مركب بوتا مرة وبينا يا حقو يارتو برايم مينستر أما ما هي مدحويني يارتو حدا مدحويني أنا وين رزوار ده يلا لبضة بيروت بعدر ماشي شوقة كوي كلا وبيلك لا سمعي كوي كلا حق وولي زاد هذا هو حق ولا يعني هو حق ولا لكن ماشي وحبال الدورية سياسة بلايرة دورية أنا هو حبال قبا إن تال تبي وحلا إن الرجوعية مدحويني لقدي ورسول الله مرحبا ريكونسيليش نن غير وقوية مدحوين هالو دورتو ان صوماليا شو يقول ده صوماليا ده بتل بيا بتل انا مكان مريز بزاريه ان السين وايبة تواني تا ها حمزة حاقو مالا ميا واولي هاي لكن اوضا ده غمد السيدة هو كلا سريا ايا لو كلا قاد مدحوين اكو حيقين كا صوماليا سو قدر بورسي ما هين ويلغا مارت مدحوين اكو حيقين كالا ورلبانتا مورسنجليا تمتشي لقو حشيس لقو هوا وهو حشيس لقو يها صوماليا تن ده هشيس بلغوها لغمها ولغوها يرد على كل شيء ما دين بطل مرة بايقاع وراني قولي بقوة كلا أيان كل دو هاي لكن أنا قد جانا إنه مش النبات كده لطه مرة بمصلحة ده دي وين اللورا دي أنا كم حد لي إنه خصب بنتها ما أنا على كده كاري رئيس وزارة لكن إنه قبل كا ما أنت النظام سامي ستة وما مولى إنه يدنا الله تحجليه أنت صومالي اللي سوي مني وخير إما كسمايو يجيبون كهدي gobol bunland oo kale laga dhigo de labadaas ku tartami lahaa de hadaw samoo maamul goboleed samoo de waa sida anuu de meesha uu socdo waa u jeeda labadaas uu tartami lahaa prime ministerka anuu laakiin siyaasiyan oo hanqaba in madaxweynaha Soomaaliya laga daayo konfur oo ay fashion oo aanay wax allaalo soo kordhiyeen sadu adigu imka Soomaad afka ku hay Soomaali war kuwan ba ka daranay konfur jooga كون ماركيسا صوتني صوت ساعنود بعلكي لوديبي بحي كان وحب مي كانين اتنبط دي بيدس كاريواي وقوي نبط بيدساتي وددكي بيسو كانت وميل بيستاكتو حلاله هبل تشدا او نبط سميستو ان سو ايمان غير والله ودا اسلامي غير والله ودا اسلامي تي مي يلين دي كفر مالها نين بيو باهين او ري وقوي او ددكن دحكا او يرا دا ور نبط تاك دليه انا ودساي لا تهوي سبع انا كو فهمي بتلان محق بقول هذا هذي أي رئيس وزاري هالويد أنا ده هذا ده فارق قوي مايا وملا همانة أوران كمان قو أنا عرب كذي كوير وحبي يجي أيد حسين أنا أنا أوران أنا إيري
sidaan de u faalaynay laakiin nimankaas meel bay istaageen maamul bay sameysteen nabadna waa istaan ma hagee jira kismaayo hagee jira nimanka la yiraahdo banaadir hagee jiraan goboladi shabeel ahayo war meeshii nimadii baa sida u yaacay war nabad soo dhaliyay dadku ay shiiyeen nimada kuwe waa shabaab rubun baa laga saaray ha laga saaray wili waa kuun hanjabaya soo waata halka butan in la soo la soo celiyo oo khilaafkan la xaliyo xaqiib ku jiraa maxaa san looga baahan yahay dawladda federaalka oo madaxweyne xasan uu waxa loo baahan yahay in uu qoyo koonfur wada faristaan calanka soo celiya isna ma waxa ka hadlaya butan ma hadda ka hadlaya khilaafka butan iyo dawladda federaalka u dhaxeeya si loo xaliyo maxaa loo baahan yahay madaxweyne ay ku xilanta madaxweyne xasan ina uu tago oo gacmaha qabto ilaado walaalayaal la shaqeeya isagoo lasa kasoo aaminsan yahay inuu walaal yala shaqeeyo anigu madaxweyne yahay xasan sheekh adigu ku yahay waa meesha ugu sareeya soomaalida walaal wax dhaama la waa inuu gacantiisa la baxo oo walaalaya ila shaqeeya oo soo gala meesha oo waxba meesha kuma hayn waxbaan dhoobdhoobanay war kaale baryo weeye waa tahay marka soomaaliya laga soo tago oo iyagu hadda aaminsan inay yihiin waxa weeye dowlad gaara inankasoo la aqoonsan dowlad soomaaliyana ay diidan tahay shirarka hadda wadasha watashiga qaran jubbaland waa joogtay galmudug waa joogtay hir shabeelle waa tagtay koonfur galbeed waa tagtay fadhiyo daraa khubad buu ka jeeday isaga waxa weeye oo kole da maamul cusub oo ku meel gaar ah waxa intaasoo maamulaha ay ka qayb galayaan ay butan diidantaha muxuu yahay war meesha qabaail baa laisu keenay bunland maamul bay samaysata gobol bay haysata kuwanaso maamul mo xagee ka jirtaa maamulkoodii jubbaland waa maamul galmudug waa maamul mameeshan magaalada kismaayo aad ka bixi kari laadahay oo meel kale aadi karaysa ciidamada kenya joogaan baa maamul ah oo la ilaalinaya hadeer runtaadowlada federaalka waana dowlad deegaanada qaybo ka mid ahna shabaab baa maamula magac iyo magac iyo xaqiiqada waa inaan kalas aad baan u hambalaynaya bunland nabad bay haystaan maamul bay samaysteen doorashooyin beelaha meesha jooga bay samaysteen port bay dhisteen port dhan bay shacabkaas u dhisteen iyagoo marka qabiil maha miya qabiil maaha waxay ka mid yihiin somaliland ma qabiil ba maaha galmudug maxaa qabiil ka dhiga marka dee butan galmudugna qabiil maaha annaga ilmaadeeraha reer galmudug aniga xaggee ku noqoteen dee waxaan irir somaali baasana irirka wax jira ha dadka qaar waxay dhahen siyaasada ina cigaal uu la yiri lagu orkacsado maya maya waa siyaasad jirta wey oo ilaa ma nin reer hiiraan oo ina jumcaale la yihahda baan jeclahay baa sameeyey arrinkaasi waa siyaasad caadi kenya baa ka jirta kukuyo iyo kalenjin baa samaysta waa iska alliance lakin wa alliance jira oo ina cigaal baa prime minister ku noqday ha inuu alliance waa jirta lakin macnaha wax saxabatabtir saxaba maya anigu ma qabo ina siyaasad saafi inay tahay lakin waa xaqiiqada meesha jira war anigu ma dhalan markay baalada la samaynaya ma garatay soomaalina cirka kama ilaanto waa beelo laakiin waxaa ka weyn beeshan soomaali kaasaynu rabnay calanka shata geesoodka inaanu hagaajino oo aanu dad noqono oo midnimada ka shaqeyno dowlad rasmiya inaanu samayno ilaa iyo carabka iyo soomaalidu si aan anigu u hadlay u wada hadlaan waxba aynu hagaagi maayan waan ku fahmay su-aasha ugu dambaysa haddii muuse biixi maanta la tal u dhila maxaa kula talin lahay bis asilo meesha kale waadna ceebaysay yuu ceebay beesha reer sheekh saqa oo dhan buu ceebay hay hadda waa runtay muxuu ku ceebay dee wuxuu galay dagaal oo aan loo baahnayn beelihii isku duubnaa oo dowladda quruxda badan ee axmed maxamed sinaaye gacanta ka saaray oo nabad ah ayuu jarka ka tuuray muxuu maanta ku hayaa dadkii waa gaajoonaya lacag ma haystaan dhaqaalihi waa xumaada ciidankii la jebi isagu maamulkiisa afarta geesood bay u socota war ninku waana ceebeeye xaalba ka siinaya soomaalida ninka wuxuu sameeyey waa hagaag aad u umaadsan yahay mudane axmed xaashi siyaasi aqoonyaha reer kenya aha oo falanqeeya arrimaha geeska oo aan waraysi kula yeelnay magaalada nairobi oo uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga tan kulan dambena u diray saaxiibayaal markasu yaqiin lilqur'aan alkariim u culuumihii maraakiistu kala mudan markaska yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen mawla idinku simee maanshaallah dhaha markaska yaqiin oo nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb onlaynaha oo lagu barto xifdinta qur'aanka kariimka hingaadda carabiga ee soomaaliga kasixidda carabka tafsiirka qur'aanka kariimka ducooyinka axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga wixii faahfaahinintaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashadda ka muuqda.